بسم الله الرحمن الرحيم داوود كسو دوادا ايرو تي في وبرامجكي ابرونا شو قيبتي سي افراد ما انتو بحرق سو قادلين برامج عارو كايا حالي انو قبل كاوضل مغالا دا بورما او نغطي ملو بور بريو حانتي دا ري اوضل ساكا وابيجي ساقالات شان يتو من كيدا waxaan kamarada u furtay inaan xukuumadda Soomaaliland hambalyeeyo inaan idin hambalyeeyo ayaan kamarada u furtay I hope inaad ictiraaf heshiin saaka aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf heshiin waan idin rajaynayaa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته and أبرون الشو برنامج كنا تحناها قيبت أفراد عاب مانتا إنه دول تاجن هاي وري كان جاد بدون بحثت سوى أشياء دي دي سي برنامج كنا متحنا نقول دهنا ضد بدنا كلام عن دول نقص سوى سنو and وام هاي بيكسجا بربرنتا عن تدا هل دور كرير أوضل ويا عن قطب كمانتا برنامج كنا وكو يعني فوقي هاي and وحن روايين ير إن بالدب النقطة قصة ساكا دعدي عن تدا إن لجو جبو أو هكا كوبس بيلان waxaa daba socdo iyo cid ka dambeysa een sida qaalibka gabadhan buwanada Safiya Tusma oo runtii maanta waxa social media meel walba qabsaday oo baroranaysa ka weeyso calool xumo runtii dadka u muujisay een beegsiga lagu haye nafteeda hantideeda iyo seegeedaba ee sida qaalibka Safiya Tusma ma aha markii koobaad ee hanti ee leedahay la burburiyay dhowr sano ka hor magaalada Boorama waxa laga sameeyay wax liilaado een magaalada ayaa la qurxinayay ama town plan waxna caasa la sameeyay waxay ka mid ahayd kumanaan kun oo qof oo hantidooda la beegsaday kumanaanka kun oo qof waxay u badnaayeen dadka hal doorka reer awdal ee lays leeyahay bulshada waxbay ku soo biirin karaan ama sumcad bay wax ku dhex leeyeen bulshada Soomaaliyeed guriyo badan ay lahayd baa waxa maray dowga dowga marka sida caadiga ah marka guri maro qofka waa loo diga qofka waxa weeyaa hantidiisa hadii la burburiyo xaq baa la siiyay xuquuq iyagoo hurda oo shaqaalihii iyo dadkii deguriga deganaa ayaa cagaf la mariyo dad baa ku dhiman gaaray marka dhowr guri ayay sidaas looga burburiyay mar dhexdaasi haddana waxaa loogu goodiyay in la xiri doono haday timaado waxay kaga soo badbaaday farax iyo dilaa maanta marka saaka aroornimadii ayaa waxaa lagu waabaristay magaalada gurigeedii weynaa oo iyada iyo seegeeda Cabdullaahi odageeda ay wada lahaayeen oo inta shuf beelay aanan la damin oo iskii u baktiyay marka maxaa dadkan loo beegsanayaa sa beegsanayaa weeyaan marka su'aasha waxaa jira qorshe la yiraahdo shirkii qaaxo oo 1998-kii lagu qabtay magaalada qaaxo liyaad oo galbeedka ama dhulka Soomaaliyeed ku yaala shirkaasi waxaa laga soo saaray 8 qodob qodob ka mid ah ayaa marka wuxuu leeyahay waa in la burburiyaa oo la beegsadaa hantida dadka aan beesha dhaha ahayn waa in laga beegsadaa horumarka waa in la burburiyaa hanti kasto ay leeyihiin mid maal iyo nafba waa in la burburiyaa kaasa horta daba socdo qof kasto oo reer awdal ah oo hanti leh oo hadda gobolka awdal ku nool dadku waa labo dadna waa gacan ku gabad oo ma afkaasa xiran oo dhagahanba wax ka maqlaan oo hadii dadku uga la dilo oo hadii wax doon la sameeyo ma hadlaan dadna waa dad inta badan dibadda jooga oo mararka qaar hadla oo waliba aaminsan inay dadkoogii iyo deegaankoogu dhex joogaan laakiin sidaa ma aha meeshan jamhad baa haysata jamhadan ama waa inaad iyaga u nacamlayso oo hoos joogto ama waa in lagu beegsado horta waa taa waxa beegsiga wax cusubna maahane intaasoo qof ayaa dal ayaa isaga haajiray maanta gobolka awdal markay u adkaysay waayeen cagajuglaynta mooroduuga hanti burburinta dhaqaalahooga laga xayuubiyo iyagoo maaragtay meel walba iyo dekedaha iyo eerboorada loo istaago waxaasi waa wax lagu hayo dadka gobolka awdalna waa mid dhowr iyo soddon ka guul lagu hayaa arrintaasi waa gartay gobolka awdal qayb ayuu ka yahay maamulka meesha ka jiro dad badan oo kasoo jeeda madax badan oo kasoo jeeda ayaa jirta gobolka awdal miyaysan ogeyn arrintaa way ogsoo yihiin dadka kasoo jeeda gobolka awdal in badan oo ka mid ah waa iyaga kuwa dadkooga loo adeegsado barnaamijkeena Abrono Show oo imtixaan ah oo aan mar walba kusoo qaadan doono qaybahaasi waa qayb qayb iyaga ka mid ah waxay maamaha tiraahdo gudihii imaad goosay hadduu barkay kugu jirin qayb ka mid ah reer awdal oo booliis leh oo sirdoon leh oo ciidan leh oo siyaasiyiin leh oo aqoonyahan leh ayaa qayb ka ah in shacabkooga la dhufaano la burburiyo
oo ay ahaadaan waayo imika waxaad ka jira awdal dad dilaaliin ah ama wakiil oo ah beesha dhexe oo hantida beesha dhexe inta soo raro dadka reer awdal dhex keena waxa la diidaya marka qof reer awdal oo garaadkiisa iyo maskaxdiisa wax ku abuura oo ganacsadan noqdo oo hoteelo furto ayaa la diiday waxa la rabaa siyaasadana in reer loo hoos fadhiyo dhaqaalaha reer loo hoos fadhiyo ilaa dhaqankii maanta hata dhaqanki baa lagu abuuray gacan ku rimis salaadiin gacan ku rimis la sameeyay dadka heerkaas ay marayaan waa gartay safay tusmo waxaan moodaa inay xasaasiyad ka qabaan ee maamulka islaamta marka marar badan oo tibidna arrimaha soo kala weynaa oo ayda gooni loo raadsado loo dhibaatay maanta hadda tii baa lacday marka ma waxa leedahay in ayadu loogu talagalay mar walba imaato in la dhibaatay een safay tusmo runtii een waa gabadh Soomaaliyeed oo mas'uul bulshada Soomaaliyeed ee mujtamaa amad sharaf ku dhaxle waqf hal abuur iyo curin leh oo gabayay iyo buraan buray iyo barnaamijyo samaysaa waa dadka aan la dhacsanayn nidaamkan gooniyo goosatada ee Soomaaliland waqf aaminsan in dalkeedii iyo dadkeedii la joogto laakiin waxa meesha ka jira iyo sida uu fakaras way kala duwan yihiin waxa loo beegsanayo waxa weeye hadda nin xasaanad lahaa xiran Soomaa oo kamid ah dadkii xasaanada lahaa yaani waxa weeyaan bulshadan waxa mar walba la tusaa dadkan in gacan lagu hayo gacan bira aysan awood lahayn aysan waxba qabsan karin laakiin dadka damiirka dadka wada safiye marka wax loo beegsanayo waa in waxa weeye weesha gowrac saca ku qos qaatay kuwa kale dibadda jooga ama doonayay inay reeriyada iska tuuraan si ay ugu qayb si ay ugu qos qaataan marka iyaduna de waa qof dhulkeedu jooga marka xaqiiqda jirta waxay tahay dadku laba arrimood baa la gudboon dadku ama inay dhulkooga xoreystaan oo argagixisadan iyo jumhadan iska saaraan iyo tuugtan u adeegaysa ee horgalada inay iska saaraan iyo dadka inay sidaa de raciyadu noqdaan oo aamusaan oo hadii la dilay iyo guriyahooda ee basbeelaan ay joojiyaan idaacadaha hor imanayaan labada wax ka dhaxeeya ma jiraan ugu dambeyn ee safiye tusmo miyaysan lahayn haddaynan jirin wax security haddaynan meesha aysan inay ka joogtay si tagiso miyaysan lahayn horta runta runtii dee horta taladu waxa weeyaan haddii aadan maanta gabano ama haliyeeyo ama geesiyaal ku ag jooga aadan haysan maanta dadka hantidaada sidaa u galay maanta ma dhacdeen nin reer Hargeysa in hantidii sidaas loo guba ma dhacdeen ama nin reer Burca waayo waxa weeyaan dee garabka geesinimada waa garbahaaga cidda joogta haddii marka safiya oo qofta bulshada Soomaaliya ka dhex tilmaaman aysan maanta dabano gabano yacni maanta u dagaalamaya ama rag hantideeda u soo dhicinaya ama rag dhacsooda adaysan jirin anigu waxaan ku boorinayaa inay dibaddeeda iska joogto sababtoo ah owr xumo iyo calool-calool ayaa calool-calool bay kasii qaadaysaa inama boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaan haliyeeyo hotelkeedaha jooga laakiin diyaar uma aha inay hablahoogii iyo dadkoodii iyo cawradooda ilaaliyaan marka intay maalin walba dee ay moorar xumo iyo niid xumo dhulkeeda u tegi lahayd anigu waxaan kula talinayaa inay bannaanka iska joogto dhulkan waa la xoreen maalin dhow waana laga saaray jumhada iyo tuugta laakiin intaasi inay adkaystaan oo dibadda ka jooga waayo hantidan meeshaan ku burburayso sida runta ah guryo badan waa la gubi hanti badanna waa la boobi oo nimanka jumhada way ka go'an tahay hantidan marka dhulka la gelinayo waxaa ka muhiimsan dee dhalinyarada iyo ciidamada in la geliyo si looga saaro meeshaan dee jumhada iyo tuugta isbahaysatay waa gartay waxaad moodaa gobolka awdal inay sii huwadeen bustihii qoyanaa kol hore biyo badan loogu sii shubay sii huwadeen safay tusba talada kulley waxay la tahay inay qaadan doonto su-aasheeda labaad barnaamijkii abrona show qaybtiisa afraad oo maanta kaga hadlaynay gobolka awdal shahaado ayaa la guddoonsiiyey musharaxa madaxweyne ku-xigeen sajin oo dee aada u qosliyay shahaadada maxay tahay bal noo faahfaahi shahaadada waxay tahay horta waxa weeyaan runtii shahaadadan magacyo badan bay leedahay waxaa hadda laakiin lagu magacaabayaa u tartamida madaxweyne ku-xigeenka waxa loogu yeero Somaliland shayga qiimaha iyo qarada uu leeyahay waxaa laga gartaa taariikhda rag baa kaga horreeyey oo shahaadadan la guddoonsiiyey raggaasina maanta bacad ama cidlay fadhiyaan cidna wax uma qaban dadkoogadana horey uma marin wax ay maanta kusoo biireen ma jirto shahaadadan marka waa in dadka awdal dib loo gumeeyo haddana gumeyn cusub in shacabka awdal bustaha lagu xajiyo in ciidamo badan la keeno in shacabka yacni tuhuno lakala dhex geliyo in bulshada la isku diro intaan weeyaan wax kale maaha
ساجن وح وقبل كوسو بيلنا يوم مجرتو سيدا نقولنا الغلاء وترى بضم بقى قبل حي كان تاين وقلو أما إنه ماشان وترتمه لكن وح إنه أجنها أو حقيقة سيلعي يا عبد الرحمن وعلي وجهري لا بد أبو بضاد المرينا ده إيش على كله لطوي وانو أركينا وح وكوسو بيلنا يوم مجرتو نكلي لهذا مصبيحي وكوسو يا ماشان استقلت وح ماشان كتيرة بركو عن كوسو كوبيا شعبك أوضل أو ولوا آمسن إن ما أنت مذهب الحجين يترتن يوحقبت يهرمر وتشرو وضد عن حبيت جن ضد كاسي وضد ك ديارك أوه إن لبديباتيو بستها غيين اللوسي حتيو قالهان ضد ك دني دام كلا دعسن ويوم إج مرنا وحقورنا المشي وحوقه ما هيسنو حسانات ملهين حقوق ملهين هنتدي أنا لبوبيا هذا نوع إلا دعسين كي يجي دلي إبابيني أولو جي عدوه أي هذا نوع هوس جوجان marka dadka waxaad moodaa mararka qaar waxaad sidaydahay dadkan magarashada iyo maanka miya laga dhoofiyay dadkan sidee wax u arkaan ma muraayada anaga ay noo muuqan bay xiran yihiin marka wax ay ku soo biirinayso ma jirto waa un loolan bulshada ka dhax bilaawmi doono kala qaybin bulshada oo la kala qaybin doono hadaladii iyo doorxulki iyo sarbeebihi ma dib u soo noqon doono waa gartay daawadeyaal intaas ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena Abrono Show qaybtiisa afraad oo aanu kaga hadlaynay burburinta hantida reer awdal iyo siyaasada maamulka gooni goosadka intaan markala ku kulmeyno barnaamijyada barnaamijyada lamida assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh